سلامتي دمان مدن يا مروين انت كسو قيب قشي حفله دان قيمها وين او كوبك مالنت سنه دوري تضبطنات اي كسو وريغتي مالنتي الاساسي اوركا دالينيرادا سومااليه مانتو هوكله ايو بوخيي 70 سنه 70 سنه كور ايا الاساسي دكي اساسي كميد هنا وي جوغان xafladan qiimaha qaya leh waxaan maanta munaasabadaas ku soo beegnay inay ka dhacdo maktabadan magacda la yiraahdo interest oo ah maktabad ku taalla magaalada Espo oo ka mid ah maktabadaha ugu waaweyn wadanka Finland. Okay, on behalf of City of Espo, I will welcome you all to this interest library and wish you very fine International Somali Youth Day. This day is very special to you and this Somali Youth League, and I am very happy to one original. And it is very important to look at what the current youth can learn from the pioneers of Somali independence. And we have to interplay between the past and present in and out of Somalia. Somali youth must have possibilities to have a good life in their current home country as Finland, and also try to influence positively the trends in their country of origin, Somalia. And finally, I would like to thank Somali Peace and Development Organization in Finland that you organized this seminar. And I wish you very nice discussions today here in Entrance Library. And I wish all the best on behalf of City of Espo. I'm going to know for today and Madaha Espo Nafinka, your Mahbarashada, Elena Bari, or Kaso Ato, and Magaladan Espo. Barnamish Kariria and who originated the microphone. Hussein. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Good afternoon, ladies and gentlemen. On behalf of the organizers, it's my pleasure to welcome you again today. And Abdul Qadir Ali Bolai, who has been a founding member and Somali elder, a historian, the current Somali political trend. Lastly, we are glad and honored to have as our keynote speakers today, His Excellency Minister Abdul Qadir, and now he's the director of Horn of Africa University in Mogadishu. I'd like to welcome him to give today the presentation about political and economic empowerment of Somali youth currently. Welcome. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Marka hore, waxaan salaamayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladan iyo seminaarkan oo lagu qabanayo runtii librarygan weyn oo interest library la yiraahdo oo ku yaala magaalada Espo. Waxaan ugu mahad celinaynaa Espo kaalintaas weyn ee mataqaana u qabanayso sanad guuradii 70-aad ee ururka halganka qabiyadda Soomaaliyeed ee SYL. Hadda noo ah inaan mataqaana shirkan inoogu soo qayb galo xaaji cali boolay oo ka mid ahaa aasaasiyaasha ururka, waxaa kale Yuusuf Geydi oo ka mid ahaa caa'iladii SYL oo ama raggii inageeda walaalkiis. Munaasabad weyn oo ah inay maqadqaana ay ku cilmi qaataan taariikhda ay u gasho dhalinyarada hadda soo koraysa inay arkaan maanta Espo ay ku arkaan aasaasiyaashii SYL. Qayb weyn ah ku faraxsannahay inay maanta ayna hor joogaan raggii ka midka ahaa SYL iyo qaarkood raggii la dhashay. Laakiin waxaan rabaa dowrka dhalinyarada ay ku leeyihiin maxay dalku ay u tari karaan, gaar ahaan kuwa qurba joogta. Dhalinyaradu waa xoog iyo energy ah inay wax isbedel ka samayn karaan dalkasta ay leeyihiin. La tala toosiyo oo tub toosan lagu toosiyo waa ah ragga biri siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha iyo madaxda qaranka noqon kara. Xaase nasiib darro ah 20-kii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya, dhalinyaradii dalka ku nooleed inay dhibaatooyin fara badan ay la kulmeen. Caafimaad uusan jirin, geedadu ay u dheer tahay, daawo aysan jirin, dhakhaatiir aan jirin, isbitaal aan jirin, iskuul aan jirin, library aan jirin. Dhalinyaradaasi waxa ay gafeen ama ay seegeen
فرصته وحبرسه إذن الربع مركا دالنيرا دا دبجوكا مقربجوكا إنه يدلقي حسوستان إن مسكحة لينا اسكدرتان كان فكرتان وغيران إنه دقمدا إسبو إنت دقن اسكول دالنيرا إنه كبرتو أدكستان وعد كم تهين دالنيرا كنا ولدبكن فيلن وحد تهين داد نسيب ويشي إنه اللبا كالشو أما اللبا ودنيت إنه تقالتا مركا دولتيني فيلن إذن كون لشاقينيا إنه اسكدردان inaad maartay dalkaasi aad geysaan iskuul 20 sano dhalinyaradii baaga muddada ku ahayd shaqalaanta ku dhacday inay adeegsadeen dadka cadawga dadka binaadanka ku ah oo al-shabaab si loogu soo celiyo nimankaasi al-shabaab waxa loo baahan yahay in machad farsamo la dhiso oo lagu tababaro korontada dambiye gelinta waxaan ku raacdaa dhismaha sawto ah marka ay nolol ay helaan dadka marka soo celiyo waa in farsamo la baraa farsamada ayaga ku shaqeysanaya dalkan uu ku noqonayaa sidi ma taqaanaan nabad iyo horumar sidan Finland waa dalkii ka mid ahaa dalka Soomaaliya caawinaya weligeed ay caawin jirtay in Finland laba wasiir oo ka socota inay dalka ay tageen annaga ruuxeena markaan dalkan ku soo qaxnay oo ku soo ma taqaana qorti ku noqonay sidii noo dhaweeyay waad ka warqabtaan midan taariikhda ummadda aan ka iloobi karno maaha maskaxdeena xusuusnaad doonta waan idinka mahadcelinaynaa aad iyo aad taqaana waan arrin laga maarmaan u ah dadka ummaddaas Cabdiqaadir waad taqaana dhayso waa wadankan dadku ugu horreeyo ka mid ahaa yimid waa xoona ka ahaa wasiir dowladdii hore ee Sheikh Sharif ayuu wasiir ka ahaa Somali states, which was held in Finland in Turku in 1980. Me and Maya Kayava were among the organizers. So it's our pleasure to give you this proceedings. Keep in the library. And please. I want to thank again His Excellency Mr. Abdulqadir Muhammad Diso, who has given us detailed information about Somalia and the need for Somali youth in diaspora to engage in Somalia to make a difference back in their home countries. I am social worker. Shaqo jiray refugee camp-ka social ahaan boo waxaan u shaqo jiray muddo ay shaqo jiray. And I have been working with young people. Here the question that when I'm in, I often hear that the young people feel like they don't come forward here in Finland. And maana waxaan la shaqeyn jiray kulan dhalinyaro yararka markaan u qur galeen waxaan ogaaday dhalinyarada inaysan wax horumar ah haysan sameeyeen still they feel often that they are not accepted here in this society maana in waxa iska dhaadiciyeen in dhalinyarada maadaama culays isa saareen oo ah inay horum u jaan qaadaan it is very important to us to ask why is it like this maana waxa anaga marka muhiim noo ah inaan is weydiino maxay sababtaas ku dhacday marka because if we for example compare the Finnish youth and the Somali youth we can very early see or very easy see that the experiences are really different we cannot really compare the youth from Finland and from Somalia markii waxaan soo baxay markan isku qiyaasno labada dhalinyarada Finnishka iyo kuwa Soomaaliga farqi uu dhahay markii baa ogaan karnaa farqi uu dhahay kind of backgrounds they are coming from like here was saying before there was a war just some years ago in Somalia and that has affected of course everyone who has been living there at that time maana markaan fiirno asal ahaan maana dhalinyarada waa dhalinyaro la soo kulmay dagaal iyo dhibaatooyin la soo kulmay marka arintaas waxay ku yeelanaysaa saameyn ay ku yeelanaysaa dad from Somalia are coming to Finland is to offer them early treatment in cases of, for example, trauma, if they are traumatized. Maana dhalinyarada markay halkan yimaadeen marka waxaa wanaagsan markiiba in la siiyo wuxuu ahaa baaritaan dhinaca maskaxda ama daawo ah in la siiyo si markay macnaha waxay dadku ugu bogsoodaan dhibkii waxay soo mareen. Of course, we have to understand that people who are coming here, they don't know the language, the culture is new, the environment is new. So the need of the support is very high at the beginning. Maana dhalinyarada markay halkii yimaadeen markay waxyaalahaas laga sameeyo caawinadaas dhinaca maskaxda ama dhinaca caafimaadka kadib waxay kale u sii baahan yihiin caawinaadka who would like to get a forward and who would like to get educated when he has to wait for half a year he thinks oh no I don't have any chances here and
I don't get any offers to educate myself. Marka bal fiire waxa dhaci kara marka qofka dhalinyarada soo moral haa marka halkii yimaado oo rabiyo inuu bulshadii la jaan qaado oo waxbarasho degdeg helo ama luqada ama shaqo saaso kar marka yiraahdo waxa suugaysa weeraan lix bilood ninkii marka moralku hayay waa moralka ka jabay waxaanu qaranay have the equal chances for education and profession here in Finland. Waxa aan bar marka dadka inay wada simaan ee markay ba helaan madaqaana in waxbarasho wada siman. And the discrimination can be in many different levels. It can be that someone says something bad on the street or yells something, but it also can be different kind of discrimination. معناها كلا صوع بكلا صوع هون كان كلا الطريقة سينا كل قلة مدرسة كلا صوع أما سي كلا هذا الطريقة مرة إنه هو عايو هذا عكر تاني من كلا صوع أما حفيز هو كان ينادي مالك وهو من سوريا and they will be also building this country later on when they are adults because they are living here in Finland with us. Ah, what the kind of country? I think in the northern region, Scandinavia, and what some time, Denmark, what the kind of what the kind of. So I hope this will change little by little here in Finland, and I thank again for this opportunity to speak here and see you all a nice opportunity. Thank you. And we have the opportunity to welcome to the microphone and Abdisalam Haji Mohammed, who is a Somali diplomat. The former government has held different positions in Somalia, who is now an academic and as well as an experienced and a statesman in the North America. He came all the way from the North America, Canada, Edmonton, Canada, to join us here. I would like you to join me to welcome Abdisalam. Allahumma as'ad lana kalama tayyi wa amal as-salihu kay nusabbihuka kathira wa nudhkuruka kathira innaka kuntu bina basira. اللهم اجعل ما نشاء موافقا لما تشاء كي لا يسير ما نشاء مخالفا لما تشاء لو جاهد عد وشاء ما يشاء الا مما تشاء ما تشاءون الا ان يشاء الله رب العالمين صلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تاريخ امه الصوماليه سيدي كو اخصتين اما ادكوك تهين ama laydiin sheegi doono in goobjoogayaasha ayada kaga warrami doono taariikhda dhalinyarada ay ahayd qiiro fara badan ay ummaddu in badan ay ku soo dagaalamaysay kana madax bannaanayd dhibkii iyo furaha badnaa ee dalka gudihiisii ka jiray dad ka xoroobay bay ahaayeen qaabkee iyo farsamadee rag dhalinyaro ah oo qoon iska leh oo maxaa ku raacday isku rusaday oo tiradoodu sidaad aragteen aan badnayn 13 keliya ahaa yaa waxay ummad dhan oo aad garanaysaan xilliga 1943-kii qabyaaladda sida ay ahayd aad garan kartaan iyo meesha la kala joogay kale oo maxaa ku raacday isku rusaday oo tiradoodu sidaad aragteen aan badnayn 13 keliya ahaa yaa waxay ummad dhan oo aad garanaysaan xilliga 1943-kii qabyaaladda sida ay ahayd aad garan kartaan iyo meesha la kala joogay in ay abaabulkii ay sameeyeen ummad ciidaa ka badan oo waqooyi iyo koonfur iyo galbeed iyo waxaan ku raacdaaya qoladan xagga NFD-da xataa haddii lagu daro oo koonfur iyadana ah maxay ku gaareen in laisweydiiyo way fiican tahay gobonimadii markii ay dhalatay dowladdii ugu horreysay ee markaa hawsha qabatay waxa ugu horreeyey ee ka faa'iidaystay ama ay u faa'iideeyeen waxay ahaayeen dhalinyaradii markaa waxbaratay deedna dibadaha waxbarashada ay u direen nasiib wanaag anigana kuwaasaan ka mid ahaa
فرصتنا أيضا هي أخبر أقول تطبعوا صاحب وضعي وحيكروا بيقول لك افتوان وعينا هذا هذا من جرتيد أو مارس عمريكا لبي لحدا كي رقي سكولا شيب كنت بدي وهذا يبانها وهكذا نقشدي كل كي دمبا أنه جامعة أنت دميني أن دلك تصور نقوني وحن فرصت وهلي نصيب درو للع مركز كأكتد إن كون يسقال بقول يسقال إيا اللحدن كي أي إلا سديتن حزبي أي فرمين معنى هيدو دي ومباهنا شيكتان ومباهنا سديتن حزبي ميل أي كفرمي كرتو دي يو قابك أي كسري سنتهن وإذين عضاهي ووحد قرى كرتان ولي جامعة ده سبب ما يبان كم يدها إلى بقول الله قفود ب محاك ولا هذا بار لي هذا بار ما من ذي وبحيين يعني كل يسجل نقول كأي ضع حقك عبد القادر علي بولاي هذا هرطي فنية وكم يدها رجي ثلاثة قاضي شذا ثلاثة جورنال هذا جورناليستها جورنال كلي يرى هذا تريبونا رجي وحكسه ساري جري أنا قرر رجي كونتريبيوش كالثلاثة سينة هنا بالكم يدها حقاك وقتك ما دام مقابي هاي رجب وضمنا يهضي الضوانا وعن ربعينا حلية دا أنكبه يتبوضو وحادة عضي سياد لصو حطان تاريخ با. إن مقالة دا مقدشة دا مقدشة سقالي يلعدكي دورشة دي مركي دا عيسي إن قف صوماليا انتلت دي له برنانك الله صور دي قو سيجار من أبك اللوك دي أنا قلت لها إيادة قوب جوب ما نوها عندها يقبال صارين مدح وينيه جمهورية دا ومركا عبد الرشيد علي شرماركا أها أسكريكي وارديها كها ييبا يا توبتي نبت قليل حمد أنا ماشي قال لنا انتا ساهي لقالها حقيسة حكومة صوماليا مركا الدولة دي جرتي دبكي وشقيني شم إلى لح بلوط مشار ما هي قاضا شم إلى لح بلوط مشار لمصير بلوط العيد ما ضحيت أو مركا دين عكيك دب أدو أبابلون أو ديسبلين لأ أو كلا الضمبية تليه عيدة كحوق الدرك الصومالية تسيرا سوسي سهلاء فقر صدي مت أبجنبي أو ديق لآن هي ماشا عيدة كالعضي مدحويني مركا أيضا قولي سركا عاك نكي ما أخذوها محمس يا بري الله هنا عريسته فرصدي مقلالي دي قفوض الجامعين تكيري يو فرصد سيي إن أي ما ملك الدولي يو وزارده يو وكالده الساقة أو مدى وقعات أو عقل بطناها أن حدنا لو بهاي هاي إن فكرة دا أيضا وحي لقفا إلي سكرا لقفا إلي استو لح بلوت إلى السقال بلوت بامير حرنا ليناد يا تبر الوسو قادري وحين هاي تا ايضا ما دام الدبد اللي جاي يمد وحبر الشدا محاك راهضاي نيكا مركو الدبد وحكو صبرته دقن كي يوم محاك راهضاي دينتي يا وحيا بضم بس كبدلي مركا مركي ودلك الغن قضي ترينينج جيل سيني وحين قطي مد ريفرشمنت ونقطة دقنكي يا دقي يا اهلكي يا انو دي لسوع اليو تاسو فرصة اوه اللي عدا انا كاقشا كاين ما يو تاريخ دا يو صور دا يو محاك ولا هضاي كتبت مواد خسرتين وما تكي سنو اماني راه دو طبكي سنة وغوريي دالكا دالكا ماشي او قاري اما مقع هنقضو اما هنقضو محاك ولا قرال الصومالي قول القري اسمه جامعاتك تطبع كورك قار كوضا آت ويابا إلى شن يطوان كل يدود بعد ذلك الجمهورية الصومالية كالسلاي إن من مدينة أدكيستان كو حبين طلبات وحوية إلى لنت يحقي جنت دقن كأدليدهين كاسو صوة دينة إسلام كوه
وبنت صدحات وانس لي هاي عطي أي للي يرفع عنها الشو وحوين بي يد يد مل وين بتكارك أنت وحوية جالية دينا جالية قرصان وي ما كه الله يو هو عش الريح هي ركاس و وارين لوكال أوان وركرا جالية صومالية وحد هرسيت ونقوم كرتان هذا فنلندي مدني ماذا أتسمعي سيل لكن كيني الدين دين أو إلى شطان إن أد يوروب تا هذا درس كيد لا نورواي يوم حاكم راضي يا هولندا يا سويدن يا مركز دمت جود بكرتان إن أتسمعي سان وحن لأن يرى سحل قامتي تاريخ ذا أيضا هي ولد دم السعودة أو سنوين برند دم السعودي أباب الكيدر آدي أدبر وما تعلي يا to welcome one of the most most keynote speakers and Haji Abdul Abdul Ghadir Ali Bolai who was a founding member as I have said earlier of Somali League and also a Somali historian a patriot who came all the way from UK to join us in this important event. Saad ogtihiin ururkan oo maanta 70 sano ayuu jirsan. 70 sano ma dhawa waa dheer tahay wuxuu ka soo bilaabay 1943 dhalinyaro oo maqaayad ku fadhiistay yiri war Soomaali maxaa yeelna waad ogtihiin Soomaali isticmaal ayay ku jirtay Soomaaliya waa la qaybsan 1884 ayaa la qaybsan 17ka dhalinyarada waxay go'aansadeen inay war Soomaali waa kala tagteen waxaan yeelaynaa Soomaali seen suu keeni karna club ay ku fureen ururkii dhalinyarada sidii tallaabadii ugu horeysay u qaadeen waxay ahayd dhalinyarada inay u yeeraan maqaayad fadhiistaan meel ay isugu yimaadaan kafe ay ku wada cabaan kadibna waxay u gudbeen xisbi siyaasi waa la SYL 1946 dagaal bay qaaday way ka hortagtay way ku guuleysatay marka shacbigii waa soo raacay maxaa yeelay haddii kale waxay noqon lahayd addoon camalooti in mar kastaba qofkii socda mashiin dhiib maxaa yeelay waqooyi iyo koonfur ayaa midoobay marka taas waxay asal u ahayd in Soomaali weyn la gaaro waad ogtihiin dowladdii markay dhalatay mashaakil baa yimid khabyaalad baa timid dad wax magarad ah ayaa dalkii gacantaas u galay kadibna waad ogtihiin kacaan baa inoo dhashay 1969 bishii Oktoobar 21-kaadi waad ogtihiin kacaan baa dhashay waxaa soo baxay leeyihiin war kacaanka ma rabna hanay dowlada rabna shacbiga dowladaas rabaa nasiib darro kacaankii oo dadweynaha oo kacaanka ridaayey markii hore waddo fiican ayay ku socdeen ujeeddadu waxay ahayd kacaanka laga takhaluso askar ma rabno waxa rabna shacbi is-xukumo ayaa rabna laakiin nasiib darro taas mas-uulka ka ah waad ogtihiino 23 sano dalkeeni burbur dowladdan cusub inoo dhalatay waxa weeye dowladdii qaranka Soomaaliyeed badbaadin lahayd maxaa yeelay dowlad buuxda ayaan helay ummaddeenii Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay gacan ka geystaan horumarinta dalka maxaa yeelay Soomaaliya waad ogtihiino adduunka oo dhan ayaa dadkeeni joogaan marka sidaa daraad waxaa loo baahan yahay in iska warqabo
لميدوغو سيدي اسوي لوكالي لوكالا لنا حوجيو وضنيات لغانا تاغو خبيالتا انتي خبيالت جبتو هرجينينا ان امود صوماليا ميسي لهم وحان كسو قبقرين هذا الكيجي صوماليا هنولاتو صوماليا هميدوغو صوماليا مدأة إلهي أنا جارسيو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن دوان سو ساري بوغان وان وقوم اقعدرين مامولادي يمرحدي سو مرتش سوماليا او اه بوغي يمدن بي اتابعات دقالة وحن كغور رمي تاريخ دا كهرو سي وحوغا برتو تاريخ دا دل كيسا وبد كيسانا او برو تاريخ دا دل كي سوماليات حقن كاسي ساقا قر جوغياشا وها تاريخ دو دعضو حقا برطان إنا إلا أقلستان بوغاس إساقاه وآن شاقي سيدا عبد موسى معلم ويدين شاقي وقت بدن بانجليين ونت آدي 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 هاتسنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أمت كستا أو دقال سوكي سومرا كوليل يدباتو يوايا رقنميك قادا مركا سوماليا اللي باتسر الدقال ويكوف الانتهاي waxaan rajaynaynaa inaan nabad qof walba gurigi u lahaa ama uu rinjeesanayo ama uu dayactirayo ama la meero uu saarayo haddii uu ganacsan lahaana rooti haddii uu iibin lahaa waxaan rajaynaynaa inaan nabad waarta inay dalka ku soo noqoto mustaqbalka dhow iyo ka fog taasoo u ogolaan doonta haddii ay si sharciga iyo qawaaniinta iyo amniga ay gacanta lagu dhigo waxaa xaqiiqa ah ummadda soomaaliyeed qaabka aan ku naqaano inaynan kaalmo badan dibadda uga baahnayn doonin kala dambaynta sidii lagu heli lahaa haddii ay ka dhalato dalka wax badan oo badan baa u qabsoomay oo taariikhda la soo maray iyo middan markan la joogo iyo midda mustaqbalka hadday isku xiraan waxay noqonaysaa mid guul u soo hoyda iyaguna ay taariikhda galaan shacabkana uu ka faa'iidaysto kind of formula that the Somali youth league used and while they came from all different regions of Somalia and to have a one common goal what was the formula what was the secret behind that what can we learn as now current youth? What can we learn from them in order to help our country and at this critical point in history? Thank you. Ugu horeyso, SYL waxay ku guuleysatay hal arrin. Waxaa yeelay sa'ugtii Soomaali waxay ahayd qabaa'il bayah. Marka waxaa la ogaaday mar haddii qabyaalad meesha ay timaado wax isku mid ayaa la helay marka ugu horeyso oo ururka saldhig uu yeeshay waxaa laga hortagay qabyaaladda waxay ahayd ummaddii waxay ahaayeen habshiiba isu ay isku waafaqeen wadaniyada waxa la yidhaahda kana waa qabiil kana waa ugaas kana waa ilaad ilaa udaanis macnaheedu waxa waaye waxaas dee la ilaawo arrinta si fiican bay noqonaysaa haddii aanu soo noqdo SYL hadda waqtigaana xaadirka aan nahay ama aan joogno waxaa loogu dayan karaa in laga hortago waxyeelo la yidhaahdo qabyaaladda isla markaana shacabka lagu baraarujiyo wataniyadda maxaa yeelay haddii wataniyada la adkeeyo dalka waa dhowd galaa qorshihii loogu talagalana waa fulaya marka ugu horeysa laydinku ku bishaalay adeer cabdiqaadirna waa maqla dadkeennan finland ku koray idri gabadhu oo dhallinyarada ah marka ugu horeysa wax qabiil la yidhaha waana laka wabana dhinaca oo naga xiga oo maba isaarkeen baa marka sidaas darteed wixii aan ka baranna meeshaan waa in dan wadaag la noqdo dadka ay noqdaan waran le dan wadaagta dhallinyarada oo qabiil shaqo kulahayn in aan horta markan wareysa saas ku guuleysan doono oo aan in laga waaniyo qabyaaladda iyo dibka iyo wixii taariikhdii xumayn ee lasoo maray dadka la taabsiiyo ama ku kortay iyagoo yaryar yimid in lagu biiriyo dhiig cusub weeye lagu biiriyo dalkii ay tagaan labada bilood saddexda bilood
أي مركا أيقونة وحيدة فكرة دون هاي دتك إنجليزية يراد عن قبيل كأقوني رأي أي وطننا أي كعن كسيان دولة الصومالية سدي أي وحقق الله إيش كحسب وحكبر تيتبدا مريكا ككندا يوروب دولك وضم وحي وحنو أرجنا إن يته إن يهين مستقبل كصومالية رأي جودنا سدي أو حلال سدي أي دلك وحكر هذا وق أي قيب بلار وق هذا الله لكن حتى حكر هذا يعنك يهيده عالمي أوردر إن يقعد كسيان جيليشي كحسب سدي أي دلك وقف صلى الله عليه. What it was said 70 years ago. The aim which was created by the Somali Youth League was to defeat tribalism and the differences of the tribes and to fight against colonialism in Somalia. We are Somalis, we speak one language, we are all Muslims. And that is what Somalia unites us. I'll try to answer the last part of your question, you said. What do the youth today will learn from SYL after 70 years? The youth will learn from SYL. And remember, Dr. Martin Luther King said, I have a dream. And that dream, it became realized. And he would have died until he made that dream realized. So what the youth in diaspora should learn from the old SYL is that they should be determined, constant, and consistent, and dedicated to that principle. That's what you should learn from the old SYL. Thank you.